Ardayda jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ciirgabo ayaa munaasabad ay ku sagootiyeen macallimiintooda ku qabtay hotel Sanaag ee magaalada Ciirgabo waxana munaasabadan oo ahayd misheer Siraalo soo agaasimay ka soo qayb galay barasabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ciirgabo gudoomiyaha jaamacadda Sanaag macallimiin aqoonyahan iyo ardayda kulliyadaha caafimaadka beeraha maamulka iyo maaraynta ee jaamacadda Sanaag ugu horeena waxa halkaas ka hadlay xubna kamid ah ardayda munaasabadan soo qaban qaabisay hado seen ay u garteen xaalada macallimiintoodii inta badan wax soo dhigaysay ay caawa halkan ku maamusayaan taas ay soo diyaariyeen ardayda ee aanu joognay jaamacadda Sanaag ee aanu wax baranaynay inaannu markaa kulan aanu noqon dad iska deetigay markii ay qalin jibiyeen ama ay ka baxeen waxa weeye inaannu yana u mahad celinno oo kulli mahadoodi ma gudi karo wixii ay nala soo inteen soo dadaaleen waxaan ahay ardayda 4 sano joogtay jaamacadda Sanaag University ee ku samirtay ka maarantay inay meel kale wax u doontaan ee xaqiiqsatay jaamacaddu inay noqoto jaamacad wax soo saari karta waxaan ka tirsanahay Departmentiga caafimaadka gaar ahaan Mirway Fariga waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Sanaag University ka graduate gareeyeen ee waxaan u sheegayaa bulshada maxayteen reer Ciirgabo in jaamacadii furan tahay in maxayteen in wixii loo baahan yahay aqoona jaamacadda inay taalo inaan gobolada la aadin qaar kamid ah macallimiinta kulliyadaha ardaydani ka baxday ayaa iyaguna halkaasii ka ambaliyay ardaydaasi aad baan u faraxsanahay inaan caaw soo gaarnay safar dheer oo aan dugsi jiray oo gabagabowbay oo caawan midhi ni durtaba shaqada uu horey qabtay kulli shaqada uu horey sii wadaa talaabada uu horey sii qabtay amri qalin jibiyeen kadib weeyay ina macallimiintoodii waa baal guda runtii ina maxaytay diwa inta walad ku leeyahay kaarta waxaan leeyahay aqliga aan ku garatay ina macallimiintiinu mahad celis aad baa ugu mahad santiin jisaak la qarabada leh talaabada waxaan aad ugu mahad celinay macallimiinta kulliyada ay la soo shaqeynaysay gudbo waxaan ka hanbaliyeenaya halkan ardayda jaamacadda ka qalin jibisay ee afarta kulliyadooda ay ka kooban yihiin waxa iyaguna halkaasii ka hadlay agaasimayaasha isbitaalada Manhal iyo isbitaalka guud ee degmada Ciirgabo waxaan anigu maartay uga balan qaaday caawa halka qiraya ardaydii caafimaadka oo nala shaqeynaysay inay yihiin arday aqoon leh shood leh sharaf leh sida agaasimuhu sheegayna waxa laali wixii aanu qaban karno waanu ku soo dhaweynaynaa xagga caafimaadka isbitaaladu way nala shaqeyn doonaan si hagar la'aan baanu ma aragtay iyaguna si hagar la'aan ay u soo shaqeynayeen idinkuna waxa tihiin cududka ballaaran shaqsiyaadka macallimiinta idinaha idin la soo dadaalay insha Allah inta ay keeneen iyo in ka badan ama ha kala horeeyaan ama ha kala dambeeyaan in aanu la raadino goob ay ka shaqeeyaan oo taaliintoodu ku horumariyaan waa ballan qaad. Yaan beeray maanta haday halka maraya mid macallin ah iyo mid dhameeyay iyo mid kastaba waa maraayada farxad aan la koobi karbay. Idin leeyahay Ilaahay muxuu aha mustaqbalkana Ilaahay haydin toosiyo korna haydin qaado kuwa muxuu aha dalkooda iyo dad iyo muxuu aha waalidkood iyo iyaga anfacana Ilaahay haydin ka yeelo. Sidoo kaleena waxa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ciirgabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dalkooda iyo dadkooda baan anfacayna noqotaan. Naftooda ku anfacnay inaan noqotaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Isbedel wanaagsan oo khayr qaba oo inoo soo kordhay ayaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqotaan. Aad iyo aad bay kulli aniga shucuurtaydu ay runtii idin la jirtaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidh billahi ku guuleysta inaad noqotaan. Si inaan nasiib badan leedin ma filayaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala aan ka baryuno ay ii fududeeyo dhammaantiin bayna wada shaqaaloobi doontaan. Waa sidaan islaa insha Allah. Gabagabadii munaasabadan sagootintaana waxay ardaydu shahaado sharaf ku maamuuseen macallimiintii iyo maamulka jaamacadda Sanaag iyagoo sidoo kalena shahaadooyinkuwaasi la mid ah ku maamuusay mas-uuliyiintii iyo shaqsiyaadkii sida gaarka waxbarashadooda gacanta uga geystay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.